gudoomiyaha ururka naafada Somaliland daahir ayaa baaq qocodsiya u diray ganacsatada iyo muxsiniinta reer Somaliland maadaama ay nagu soo dhowdahay bishii barakeysneed ee Ramadaan inay soo caawiyaan dadka naafada ah dadka muxsiniinta ah iyo ganacsatada reer Somaliland daahir oo ah gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi saaka waxaan idin soo jeedinaynaa waa shabcaan dabayaaqadeedii waxaan ilaahay wadsanaynaa Ramadaan taa ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo lagu gaarsiiyo caafimaad waxaan ilaahay wadsanaynaa Ramadaantii hore naga aqbalo tadambana ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u gaarsiiyo oo ka aqbalo cibaadadeeda allah inaga dhigo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu cirka badal khayr qabo iyo naxariistiisa allah inoo fidiyo dalkii iyo dadka waan u ducaynaa hadana naafada waxaanu leenahay muxuu yidhi dulmigii abaaraha inagaa samaynay xagga sare kama iman ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markaad idinku isu naxariisataan ayaan anaguna idin naxariisanaynaa bal bulshada marka la eego waxaa ugu nugul naafada waxaa ugu jilicsan naafada waxaa ugu baahi badan naafada baahi kastoo bilaada ku leedahay uu leeyahay kuwa ugu liita waa naafada waxaanu leenahay ama qurbajoog noqda ama qolqoljoog noqda ama ganacsato noqda ama tijaar noqda ama muxsiniin noqda ama hay-ado noqdo bishii Ramadaan wayna haystaa dadkii naafada ahaana gobol iyo degmaba way ku nool yihiin cid hore oo wax siisay may jirin waar maanta ha laga farxiyo oo ha laga ducaysto oo ha loo soo jeesto oo kaalmaha loo fidiyo degdega iyo gurba degdegaa loo fidiyo war ilaahay bay nagu eegay ummadan waxaanu leenahay waar ma haystaan waxay wax ku soo iibsadaan oo dhaqaale ma haystaan oo ganacsi ma haystaan oo tijaar ma haystaan waar idinkaa noo tijaara waar idinkaa noo muxsiniina waar idinkaa noo laxaada waxaanu idinka codsanaynaa gurba degdega waxaanu leenahay waar waxaanu ku soonno oo ay dadkale ku soomaan reer qura oo naafa oo iibsan kara saddex ruf naguma jiro naguma jiro caagad saliida oo $8 qof iibsan kara naguma jiro waar waxaanu leenahay waar maanta waa maalintii ilaahay nagu eegayay naafada waar maanta waa maalintii ilaahay subxaanahu watacaala uu ku weyno nuguri lagu eegayay maanta waxa weeye kuwa ducada ilaahay naga aqbalaya waxa weeye in naafada la caawiyo waxaan ku soo ururinayaa oo aan leeyahay oo baaq ayaga u dirayaa hadday tahay warshadaha sida kuwa daqiiqda soo saara ee bordery milit iyo warshada daqiiqda alxarbi alwadaniya tijaarta iyada waaweyn ganacsatada waaweyn sida dahabshiil group oo kale sida samtel group sida jaamac omar ninka inaa u siciid la yaado soo gasho ninka la yaado telesom waxaan ila geelle carab warshadda caanaha waxaanu ka codsanaynaa dhammaan ganacsatada iyo waaweyn in ay maanta muuqato garaac gacantoodu oo ay maanta dadka naafada ee reer Soomaaliya ku nool ee aan iibsan karin caagad biyaha ee aan taa iibsan karin 2,400 maanta maraysa 4,000 taa maraysa 2,500 bay ahayd maanta 4,000 shilin waxaanu leenahay waa dadka naafada ahi idinku bay soo eegayaan idinku bay idin dhowrayaan hareertiinna wixii ilaahay idin siiyey inaa wax ka siisaan bay doonayaan waxay idinka codsanayaan sadaqadii waxay idinka codsanayaan samafalkii waxay idinka codsanayaan sakadii waxaanu leenahay waar maanta Ramadaantii xaalad adag bay kusoo beegantay xaalad abaareed bay kusoo beegantay xaalad sixir barar bay kusoo beegantay xaalad dhaqaale la-aan bay kusoo beegantay waxaanu codsanaynaa war maanta annaga ugu liidane bulshada islaamka ahi aan ku dhex nool lahay ha naga ducaysteen oo hana soo caawiyeen wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu CBA TV Hargeysa.